حلبان كبريغا وشير مدن رشيد قاسم امين ايا مانتا حرقة كتشري برامج حرقة لوغتشرا يي كورنتادا لوغل يي قار كمي دا حافظها مغالدا وشير مدن رشيد قاسم امين ايو برساب كا اسما ملكا وشير ايا سو مرأي دمان قوبها كورنتادا لوغل يي انو مالينا بولا بحاتي وحي اوشي شيسا برواقو وود ايا اوشي شيسا وحاكولو كشي شيئا مكرر ايا كشي شيئا waagii hore oo electionka aan ku jirnay waxaa li dhahay ama leego codsaday saddex shay in aan keeno saddexda shay waxay ahaayeen in aan soo gaarsiiyo xagga sitimarka aan gaarsiiyo makoror iyo bulobahati aan gaarsiiyo tii iideed maanta waxaynu fursad u leenahay inay noo hirgeshay ayaan qeyba waana furaynaa waana maanta waa furaynaa saas horta ogaada waxaa kaloon ku talagalnay iskuullaha meel allay meeshay joogaan inay ayakana sitimarka lagu xiro oona laga faa'iidaysto waayo akhriskan ma hirgeli kara iyadoo maanta ay lahayn sitimar ay lahayn markaan shaygaanayta waa deeq ay nooga talagashay national government oona ku soo martay madaxweynaha kenya dadaashiisa ayay ku imaadeen brogaraamyaalkan inaad saas ogaatiin ayaa la doonaa dhallinyaro waxaad u malaynaa waa aragtana u malaynaa soo markaysiin markaysiin soo markaysiin weliba gabdhaha ayaan la warama sitimarkan inta markaas ka akhrisiteen waxaa jira jugbaaro gaal second school ma maqasheen gabdhaha maqaadantiin idinka gabdhaha meeqaa joogaan about 200 kan waxaa la rabaa toos badelkii meel kalead aadi laheedeen jugbaaro gaal second school oo guryihii inaad ka tagtiin meeshaasna aad ka akhrisiteen iyadana waa lin hagaaji saas ugaada dhallinyaradan waxaa jirta furaha second school iyo jugbaaro marka nidaamkii horumar lagu gaari lahay waa nidaamkan inaad saas ogaatiin ayaa la doonaa waxaan wada arkaysaan iskuulkan 18 sano jira ma uusan lahayn koronto marka waxaa aada iyo aada inaan u mahadnaqnaa MP-geena East MP-yada annaga iyo county-ga iyo national government wada shaqaynaya naga dhexayso xafiiska waxaa nooga soo baxay oonu soo siiyey garab inaan maaragtay la socdo markuu furayo arrinkani waxaa waaye wada shaqayn horta inay naga dhexayso midda labaadna korontada ishuugeeda meel walba ay taabanayso cisbitaalkeenna waad maqlayseen ishuu korontaa jirtaa magaaladii calaacal fara badan baa jiray korontadii baa mar walba la daminayay oo ishuu fara badan baan ka jiray ilaa aan booqanno maalin hore ee nafteeda xaafadihii ninkiiba awoodo frijeska cuntada ugu jirtay baa ka halaabaysay marka korontadan wax badan ayay inoo qabanaysaa meesha waxaan filaya waa last mile connectivity ha waxay ahayd in maaragtay waddanka mostly meelaha slumska iyo rural areaska la gaarsiiyo korontadan boqolkiiba maaragtay 70% mise 80% weli hata dowladda waddanka ma gaarin laakiin annaga waxaa laga yaabaa percentage-ka inuu national yahay laakiin dhinaceenan aan joogna waa 50% iyo kasii hoose marka tan oo kale way ina saacidaysaa waana wax loo baahnaa idinkana waa inaad ka faa'iidaysataan haddii laydiin soo xiro oo performance-kiina oo waxba iska bedelin faa'iido ma lahanayso marka waxaa loo baahan yahay macallimiinta in upper classes-ka ay ka faa'iidaystaan mostly habeenkii prebs-ka iyo markay imaanayaan ay ka faa'iidaystaan oo korontadan 24/7 ay u shaqayso marka idinkana ardaydan waxaa laydan ka rabaa dee sanadkan soo socda la rabaa results-kiina in laga dareemo improvements marka mashima adigana thank you very much for the wonderful work you have done for this school and the entire town dhanka kale bulshada ku nool xaafadaha loo geliyay korontada ayaa u mahadceliyeen xildhibaanka bariga wajeer amin yuusuf shiqaali dhahaa maanta meeshaan waxaan ku furaynay ama aan maaragtayaan aan soo dhaweynay sitimarka governor iyo wajiya county people maan aan soo dhaweynay muhiishima wajiya east aan soo dhaweynay maaragta waan ku faraxsannahay sitimarka inta agaantaan sugaynay maanta nala furi oo noo imaaday makoror secondary school haddana waan faraxsannahay sitimarka nala keen waan ku faraxsannay saa'iida waan ku faraxsannahay 2 years aan inta degan yahay 2 years waxaan isticmaalay solar aan isticmaalay solar hadda waan ka baxnaa umalaynaa dhibkiisi hadda sitimar aan nala keenay full ah aan isticmaalaynaa waxaan welcome gareynaa guddiga maanta noo imaaday tan kale iskuulkaayna waxaa jira 18 sano 18 sano iskuulkaayna sitimar ma haysanin maanta waa mahad ada MP-ga noo imaaday oo sitimar noo keenay
خيرنا الله سير شما نجوحان مدوري صوته عتسي غوري مانتو عتسي وحيات ان ستمبر نولكن ستمبر نولكني وكما تنتهي برنامج كان كورنتو لو هيرا يقايب كمدا حافظها كنول بريغا وشير ايا نغندو نومد اي كفايدان دد بدن ودن يراه مصلح عبدي تلفيشن كان نفدي ودا اسلام الكوتشير